waxaan rabaa markii koowaad dadka meesha ugu kor ergadeeda inaan u mahadceliyo. Waa mahadsantihiin walaalayaal, mas-uuliyadda aad isaarteenna kii guta Allah iga dhigo. waxaan marka labaad rabaa inaan u mahadceliyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, adduunka meel kasta ay ka joogto, oo muddadii u taagnaa kursiga tartankiisu runtii aad iyo aad uga dareemayay, u garab taagnaay. waxaan rabaa inaan idiin sheego adduunka daafihiisa kala duwan, meel aan la iiga soo ducaynin, laga naadir xirin, laga shuruud xirin, laga dikrin, laga codsanin ma jirin. marka waxaan rabaa inaan idiin sheego runtiina inaan u qaamaysanahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka joogto. waxaan rabaa inaan ballan qaado in qaantaas ay noqon doonto qaan Soomaaliyeed oo aan gudi doono haddii Ilaah yidhaahdo, mar walbana aan u taagnaan doono. waxaan rabaa inaan intaas markaan in ula dhigo aan u soo aado kursigan aan ku fadhiyey shantii sano lasoo dhaafay. wuxuu ahaa kursi u taagan garta, runta, iyo waxa ay ila tahay in dalka iyo dadka loogu adeegayo. marnaba kursiga aan idinku matalaya walaalayaal, wiilal iyo gabdhaba, kuma adeegsanin danahayga shaqsiga ah ama inaan qof ku colaadiyo. waxaan rabaa inaan idiin sheego kursiga kuraas aad u tiro badan oo dalka Soomaaliya taallo ka midi, laakiin waxaad moodaa waa kursiga keliya ee 20 xildhibaan ay soo dooneen oo weliba aan aniga yirin. xildhibaanadaas waxaan rabaa inaan halkan hal fariiro uga diro ninka la yidhaahdo Saaxiib Kentube. waxaan rabaa inaan iraahdo Dube, marar badanaa aniga iyo Dube waxaana soo dhex mara waa ogtihiin. Dube kacaankii nidaamka aan la dirirsanay shantii lasoo dhaafay afhayeenkeedii u ahaa. marka culays halkaas ka yimid aan u malaynayaa duulaanka uu Dube soo qaaday mid hadda nidaamka uu la socdo ama kooxda uu garabsanayo niyaddeeda ah maaha. marka waxaan rabaa inaan u sheego Dube adka inuu yahay ad fudud inuusan ahayn, adka reer mudugna inuusan cad fudud ahayn. waxaan ogaa inuu malxiis ka yahay aqalka sare, malxiisnimada ruuxeeda saan uga shaqayn lahayn ka shaqaynaya saacadda wax laga bilaabo. inta kaloo la socota ayna warkooda kuma jiro. waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo meel walbood adduunka ka joogtaan, daafihiisa kursigana waxaan damaano qaadayaa inaan ugu adeego dadka iyo deegaanka reer galmudug. waxaan rabaa inaan mahad gooyo celiyo guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. runtii waxaa mahad gooyo mudan madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaariye qoqol. waxaan saas u leeyahay, maaha inaan hadda aniga kursi isiiyo, waa ogtihiin aniga iyo madaxweynaha iyo weliba tiiman badan oo mucaaradka ah waa meesha keliya oo mucaaradka kuraas ka soo qaadeen meeshan. marka waxaan rabaa inaan sheego dad kale aragti duwan meesha keliya kuraas ka soo qaadeen inay tahay galmudug. madaxweyne axmed kaariye qoqol waa ku ammaanan yahay, waa ku ammaanaynaa, waa ku garab istaagaynaa. galmudugta aan rabnana runtii iyo siyaasadda aan rabnana waa siyaasadda noocaas, ma aha siyaasad ninley. waa ogtihiin dadkii halkan laga soo saaray qaar badan oo ka mid a dadku u haysanaysan inay soo heli doonaan kuraas. aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha, waxaan u mahadcelinayaa dadka reer galmudug. waxaan damaano qaadayaa maalin dhowey farrin baa laiga soo diray godi laba meel la yidhaahdo. waxaa la yidhi ceelashi biyaha iyo wixii waa nagu filaadeen ceelal shidaal baa laga rabaa. howl adag baa la ii diray, howl adag aad u adag baa la ii diray. hadda beenna ma dhaamiya aniga, waxaan ku roonaa dadka beenta sheega maahi, waa dadaalayaa. haddaan shidaal gaarsiin waayo wax ku dhow waan ka shaqaynayaa haddii ilaah yidhaahdo. waxaan u mahadcelinayaa senatarada xildhibaanada iska leh statuska ugu sareysa dalka hadda, xildhibaan qaali shire oo soo sharaftay xafladda. waxaan si gooniya rabaa inaan ugu mahadceliyo dhaqanka beesha ubukor ee reer Xaaji Saleebaan ee halkaas fadhiya. nin wixiisu qarsan yihiin, odayaashiisu qarsan yihiin maahi, nin dadkii keena qarsan yihiin maahi. kursigan xalaal baa ugu quutay. waxaan rajaynayaa haddii ilaah yidhaahdo shantii sano lasoo dhaafay runtii aad ugu barateen baarlamaanka. waxaa la yidhi beryahan oo dhan social media waxaa ku jirta waa cusbala'aan, haddii inooda waa laga waayo. war unbaa sugaya haddii ilaah yidhaahdo. haddee maxay ahayd
dad badan baa yiraahdo idaa kunta tadri fatilka musiibatun wain kunta laa tadri falmusiibatu acdabu. Arrimahaasi alifaado kalena waa soo wada haddii la yiraahdo waan mahadsantihi.